magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo xariga lagaga jirayay rugta isqurxinta ilmiyeysan ee Lafish Midisba taasoo ay yegleeleen hablo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Soomaaliland isla markaasina laga helayo adeegyo iyo dhakhaatiir kala duwan waxaa munaasabadda xariga jirka ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyadoo ugu horreyna uu xariga ka jiray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Axmed Aadan Buuxane ugu horreyna waxa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Dr. Zeynab Saciid Xuseen oo ka mid ah aasaasayaasha xaruntaasi waxaana ay tiri xaruntan waxa la yidhaahdaa Lavish Medical Spa aan caawa wasiirka macal wasiir uu xariga ka jiray xaruntan waxay idin ku diyaaraa insha Allah adeegyada adeegyo kala duwan oo badan xaruntan waa xarun casri ah oo kulminaysa qurxinta iyo caafimaadka intaa kadibna waxaa hadalada iskaga dambeeyay wasiirka qorsheynta qaranka iyo ganacsada Cabdikariin Xuseen kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntani leedahay isla markaasina hambalyeeyay ablaha dhalinyarada ah ee xaruntani aasaasay waxaana yiraahdeen waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in aan joogo xarunta Lafish Midisba oo caawa la furayo oo runtii ay joogaan dhakhaatiir aqoon u badan u leh cudurrada ku dhaca maqaarka timaha iyo qurxintooda markay cilladaas yimaadaan daweyntooda iyo qurxintoodaba sidoo kale cudurrada casriga ah sida dhiikarka iyo macaanka buurnida xoogga badan leh waxa uu dhan bay ka shaqeyn doonaan waxaan soo aragnay gudaha iyadiyo xataa masaajka yaallo oo qofka jirkiisa loogu shaqeyn karo iyo wixii talo la siinaya nutritionka iyo caafimaadka loogu talagalay qofkaasi nafaqada uu qaadanayo oo miisaaman in la siiyo si ka daciifkana loo soo kiciyo qofka maaragtay nafaqadu ka badatay buurana looga rido miisaanka marka runtii aad buu dhigay waa cilmi cusub iyo casri soo kordhay waan hambalyeynayaa aqoontaasi iyo kuwa lamid inoo soo kordhaan aqooniyahanka ugu horreysa Dr. Zeynabna waxaan leenahay wax fiican baad bilowday Allah idin barakeeyo xaruntan Lafish Midisba aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno fridayda waxaanan rajaynayaa in shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa Soomaaliland ku noolba ay ka faa'iideysan doonaan oo ka soo maaragtay qayb geli doonaan insha Allah dadka u baahan serviceyada ama adeegyada lagu bixinayo xaruntan cusub waxay kulli la yimaadeen qalab cusub xirfado cusub iyo aqoon cusub marka sidii reer Soomaaliland ay uga faa'iideysan lahaayeen ayaa maartay ayaynu fadhinaa qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka xaruntani ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay dadweynaha Soomaaliland waxana ay yiraahdeen hambalyo aad iyo aad wacanaan u diraya gruubka hirgeliyay adeegan oo anagu dumar ahaan aad iyo aad ugu baahanahay runtii farxaddeeda lama soo koobi karo sababtoo ah dumarku waxa weeyaan siina tulbeed waa adeeg aad iyo aad aan ugu baahnayn waa adeeg aan wadamada kale u tagi jirnay waxaanu leenahay ku soo dhawaada haddii dumarkana waxaan leeyahay waa inaynu camirnaa meheradan aadkii aadka u quruxda badan ee aynu baahida weyn u qabnay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan adeegyada aan halkan ku arkay munaasabadan lagu soo bandhigay waa adeegyadii dibadda loo tagi jiray aanba wadamada jaarkeena laakiin maanta nasiib baynu helay inaynu dalkeena hooyo ku helo waxaan noqon doonaa dadkii koobaad ee adeegaasi loo fuliyo aad baan ugu faraxsanahay meherad caynkan oo kala in laga hirgeliyo oo waliba muwaadiniin u dhashay Soomaaliland inay ka hirgeliyaan gudaha aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladan si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa aasaasaha meherada waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo meheradan aadka ugu qurux badan leh ee nolol furay masha Allah waan u baahanay hadaan haweenka nahay xagga nutritionka meel walba maxaa la dhahdaa xagga massageka qaybo badan bay leedahay nutritionki nooc walba masha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta xafladan alaha waxaan meesha maxaa la dhahdaa aan ku leeyahay dumarka Hargeysa jooga duu leedahay
inay ku soo noqdaan ay maadaan meeshan aad bay fiican tahay waxyaala aad loogu baahnaa oo dibadda loo tigi jiray waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo waa Khadir Qowdhime iyo Yaala Ismaaciil warar laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها